waxaan rabnaa madaxda dalka oo rais wasaaraha ugu horeeyo madaxweynaha uu ku jira inay iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladnimadooda iyo dowladda ay madaxda ka yihiin sida uu qabo qodobka 61 farqadiisa labaad ee dastuurka xildhibaanada halkan ku sugan waajib gaar ah ayaa ka saaran shacabka iyo deegaanada ay matalaan anigu qaasata cabdalle xildhibaanka matala ayaan ahay waadna ku mahadsantihiin walaalihii igala qiirooday ee warqaddaa saxiixay iyo kuwa aan saxiixanay qalbiga ka ansixiyay intaba sida uu qabo xeerka ciqaabta soomaaliyeed qodobka 66 muwaadinka laguma xiri karo xaqdarro iyo sharci darro waa xeerka ciqaabta soomaaliyeed ayaa dhigaaya mudana ku daramaya anagoona waxba hadalka ku dheeraanayni waxaan rabaa in mooshinkan walaalihii soo diyaariya sharafta furnaa guddii laga saaro amaba loo daayo la idmo guddiga saxaafadda oo guddoomiyihiisi iyo xoweyntiisiba ay mooshinka wax ka saxeexeen in ay qaraarka soo diyaariyaan qaraarkaasna baarlamaanka la keeno la ansixiyo mudane guddoomiye qaldaadka noocan oo kale ah waxay daamij ku tahay dowladnimadeen haddii aanan annaga saxinna cid saxaysa ma laha qalad ma dhacay mase ma dhicin lagu murmi maaha aniga waxaan tegay maxkamadii xaquntiyaan tegay waxay ii sheegeen inayna haysanno oo ninkaa xabsigiisa oo dhammaystay ayna 2 bilood ku xukumeen waxaan tegay maxkamadii raxfaanka ama raxfaan laga qaatiyaan isiri waxaan tegay maxkamadii raxfaankii walaalo aad u fiican baa joogay igu soo dhoweeyey waxay ii sheegeen kiiskiis inaan raxfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin 4 xildhibaanaan lahayd markaas aan la tegay waxay noo caddaatay in sharci aan loo marin xeriga dambe oo cabdalla lagu celiyey inaan wax sharci loo marin sharci la-aantaasna waxay duleel isku tahay oo ay daamij ku tahay dowladnimada aan dhoodhoobayno yar ee aan rabnay inay hana qaada ayay daamij ku tahay waxaan rabnaa madaxda dalka oo rais wasaaraha ugu horeeyo madaxweynaha uu ku jira inay iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladnimadooda iyo dowladda ay madaxda ka yihiin haddii kalena ay iiga ay qaadan doonaan haddii meeshay dhibaato ay ka dhacdo ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa waxaan maqlay oo xaligu waxaan waaye ma maqlin qoraal oo hadda aan hayo ma jiro waxaan ka warqabaa dadka maxaa xabsiga dambe ka dambeeyey in ay raadinayaan in go-aankii maxkamadda ay wax ka bedelaan oo qoraal waqtigii isaga la qabtay ugu horreysay Oktoobar inay rabaan in laga reebo qoraalkii maxkamadda ay kasoo baxday qoraalkii maxkamadda kasoo baxdayna annaga waan haynaa haddii labadaas qoraal ay soo baxaan ama qoraalkaas soo baxaan baarlamaanka ayaan keeni doonaa aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoonka sharafta leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw asbuulkiisu fiican saaxiibey wadkeeshi sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa